السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دغيستيال يداو ديال هل كان دغيسنيسان وإذا عدا عود كيسسي خاتمو وات كان دغيسنيسان موشرا FM تزديتن يسديت دبع سديت مغار دالة سحانو ديو هرير هيدا السيدو كالوحا نغد داوان إسان تيفيق عالمي قاهد درويش تيفي وامال النمو أربعة صدح يلاباتن كي بيشي تمنا اللبادكون يلاباتن يأفرتا أقود بدا ورالك آنذين هينان وحا كميدا إذن كاسلوب تيسسي خاتمو مانتي سيستم كالداتة دالمري وزير كمالية لحكومة فدرال كصومالية وكقيب قلي لبشر وعيب كله قامنية ناقا اسمها قودة IMF يمد حوينة بانقية الدونكا ولد فدرال كصومالية وقرش علو سوردك تقرى مدى مدوبية ومدوغة أفريكا وزير ركترسن حكومة جمهورية فدرال كصومالية وشير لوغة حالي هورمارين تدلن يرادة وقيب قلي مقالة كمبالة عاسمة دالك يوغاندا وزارة عدالة يا رماها الدستور يقودية دبو ايغيستي مايستيرك الدستورك يقودي قال لصعودك الدستورك جمهورية حكومة فدرالك الصومالية ومقالة بيدبو كلان قد تشي كلاقاتي أقول يهانا ذا ديغانك باريها هايد الدوريست الرئيد كالصومالية أحمد معالين حسن وشير جرايد كوغبتي عفيسك مقدش رأيي بيني وررك الشيغي إن ديارة إليه ذا الدولة فدرالك الصومالية شلقة جام أما إليه ذا أوقيد ودكتي waxay dhigaysteen intaas ay waxaan qodobada wararkan ugu door koroona haatan ugu soo dhawaada qodobadaasi koo kale oo faahfaahsan إذن كاسلوب تأسسي خاتمو ومانت سيستم كالداتة دالمريي وزير كمالية لحكومة فدرال كالصومالية وكقيب قلي لبشر وعيب كله قامنية ناقا اسمها قودة IMF يمد حوينة بانقية الدونكا شرار كاس وعي فدية وزيرة مالية دالدرال كأفريكا شركة IMF او اي شركة دومينيسي اغا سمها قودة هايدا لعاكتا الدونكا IMF ايا وحا خطبت كوبان كتشيدي وزير كمالية دا حكومة دا جمهورية دا فدرال كا صوماليا مدانا بيحي ايمان حيقه يسوغا وكا هادلي افكار دمان وسير ردي الشركة كا سوقيب غلي هذا الجيد انتا وزير كمالية دا ايا نحر كيدا ديرد دا وكساري سيدي دلال كا افريكا ايو هيل لهايين مالقلين هرو مرنيد وكو قطن تميلا همونان تقار كا عليه كا سوكو وهادلي دا دمان دلال كا افريكا وزير كمالية دا حكومة دا جمهورية دا فدرال كا صوماليا مدانا بيحي ايمان حيقه ايا سيدو كلا ka hadlay arrimaha Soomaaliya oo gaar ka ah isagoona IMF ku amaanay doorka muuqda ay ka leedahay dib u habeynta hanaanka maaliyadda Soomaaliya shirka bangiga adduunka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane biixi iimaan xige ayaa sidoo kale ka qayb galay shir gaar ah ee wasiirada maaliyadda Afrika ay la yeesheen madaxweynaha bangiga adduunka Ajay Banga iyo xubnaha sare ee bangiga adduunka شركة صديرة لغو ساري قرشياش هورو مندد اي بنگيغا وكا فولين ايو قارد افريكا يو سيدي لو بلارين لهم مالقلين تب بنگيغا اي درالك افريكا وحاكالي او لايس لگرتي مشاريع ده هورو مندد اي بيخيسو هاي ده هورو مندد عالميغا اي اي دي اي 21 اي اي نقضان كوابا حد يو ميسان له سيوح لوغا قبتو ديباتوين كا عالميغا سيدي سعير بارالكا ايو سامين تيس بدل كا عميلا دا دولد فدرالك صومالي يو قرش علو سوردك تي قرمد مدوبي يو مدوغ أفريكا دولد فدرالك صومالي يا هاتن كوها ولان ديارن تا قرش علو وايدون اسو ايني هوردك تا قرمد مدوبي يو مدوغ أفريكا كاسي وقوس أفسن هولغل كا عصب اي بدل يا عيدا مدى أتمس قرشها دولد يا ايني قرمد مدوبي يو مدوغ أفريكا كلاها داشو hawlgalka cusub ee AUWSOM oo lagu wado inuu Soomaaliya ka bilowdo sanadka soo socda ee 2025 sidoo kale waxa haatan magaalada Muqdisho ku soo qulqulay wufud ka kala socda qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo jeedkoodu yahay inay madaxda dawladda dhexe ay isla meel dhigaan hawlgalka AUWSOM madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si laba jibaaraya dadalkiisa ku aadan hawlgalka cusub hawlgalkan cusub oo masar lagu soo biirin doono si ay u beddesho Itoobiya oo haatan ay si weyn isku hayaan dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa safarro kala duwan ku kala bixiyay dalalka ay ciidamada ka joogan Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Djibouti iyo Kenya oo madaxdooda kala hadlay hawlgalka cusub ee bilaabanaya sanadka 2025 sidoo kale waxa ay dawladda Soomaaliya diirada saartay sidii cadaadis xoogan loo saari lahaa Itoobiya oo ku adkaysatay
heshiiska badda ay la gashay Soomaaliland iyadoo heshiiskaas darteed looga saari doono hawlgalka bedelaya ATMIS. Si kastaba, Muqdisho maalmaha soo socda waxa ay marti gelin doontaa shirar xoogga lagu saarayo jihaynta hawlgalka cusub ee AUSSOM iyo go'aanka dowladda ka dhanka ah Itoobiya. وزير كترزن حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية وشير لوغا هاليي هور مارينتا دانيارا وغا غيب غالي مغارا كامبالي عاصمة دالكا يوغاندا شركان اي سو هوستيغريني سي ام هوستيغريني سي دول دي يوغاندا اي نسوقا بان خابيين اوروركا نا ميدينتا كوميونيتي او كاديسان تورنتو كندا نا رونتي وحو هاشير اهميدي سو لسارة يوث ريسيليانس اما dhalinyarada iyo adkeysiga macnaha iyo sanadkan themekiis uu ahaa fursadaha in loo furo dhalinyarada sidoo kale qaban qaabayaashii barnaamijka ayaa iyaguna ka warbixiyay ujeedada shirkan midaynta adeegga bulshada waxaan bilaabnay intaas sanadood ka hor waxaana hadda aan xoogga saarnaa si dhalinyarada soomaaliyeed loogu qabto fursado u helaan ay horumar ku gaaraan horumarka si loo gaaro لو بهي نبض إن نبض حوج الله صاروا سن نبض حوج الله صارن وإن برنامج جدا ناتو ودلني يرد برشدة وبساسو إن متقنا أي هرمران حفلة ده ويد الله قبته عاد مركو بفرع سن المجال ده إن الجوس ده وي برنامجكم أنتوا حك سوق بجلي اللي بعنا ده دلني يرد وزير ده دلني يرد سنة ترد ده دلني يرد إن منك law enforcement ده أما كشق إذا ما ده نبض جلي ده maanta waxaan u joognaa 6th annual youth resiliency conference sababta conference-kan u haysanaa is dhalinyarinta baan ka sheekaynaynaa dhaqaalahooda mustaqbalkooda sida afduubista saa dhalinyarinta loo badbaadiyo sababta maanta conference-kan u yimidnay waxaan ka tirsanahay ururka madaynta oo maanta shir lagu qabtay Kampala, Uganda. Waxaan joognaa xafiiska madaxweynaha Uganda. Shir weyn oo ku saabsan ururka dhalinyarada Soomaaliyeed oo opportunity iyo fursado iyo wixii ku caawin karno oo ku garabsiin karno aan sameyno. Dhammaan marti shirka ka soo qayb gashay wasiirada Soomaaliya ka yimaadeen wasiirada dalka Uganda. Maanta waxaa lagu qabanayaa the 6th annual youth resilience unlocking opportunities here in Uganda waxaa lagu qabanaya goobti aqalka madaxweynaha ee dalka Uganda His Excellency Yoweri Kaguta Museveni waxa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u badan boqolaal qoro dhaafayaan ilaa ku dhawaad 400 waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa kale halkaan in lagu qabto maanta waxaa halkan lagu qabtay shirkii dhalinyarada qurba joog Soomaaliyeed oo North America iyo adduunka ba ka kala timi resilience diaspora and midaynta community niman la yiraahdo oo walaalkii mahad yuusuf uu madax ka yahay ayaa halkan nagu casuumay shirkaas wuxuu u dhacay maanta bilow buu ahaa shir si aad u qurux badan khudbado iyo baanalo iyo doodaa lagu soo bandhigay farxadeena oo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano shirkii lixaad ee youth resilience ama adkaysiga dhalinyarada oo sanadkan lagu qabanayo state house-ka dalka Uganda ayna marti gelisay dowladda walaalahan Uganda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo gudiyada dib u eegista iyo dhameystirka dastuurka iyo gudiga la socodka dastuurka jamhuuriyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kulan wada tashi kula qaatay aqoonyahanada deegaanka ugu horeyn waxaa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in si qoto dheer uga tashadaan aqoonyahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax ka beddelka dastuurka shalay laba kulan oo dhacay kulankan waa kulankii saddexaad shalay waxaan la kulannay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii Koonfur Galbeed iyo lataliyaashii madaxweynaha waxaan kaloo la kulannay dhalinyaradii iyo haweenkii magaalada Baydhabo maantana ama saakayna waxaan u fadhinaa ururadii bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo ay qayb ay ka yihiin sharci yaqaanadii ama gar yaqaanadii maxkamadaha iyo garsoorka deegaanadan Koonfur Galbeed ka shaqeynayay madaxdii jaamacadaha qaar ka tirsan ururadii kala duwanaa ee bulshada rayidka hoggaanadoodii dhanka kale waxaa hadalka qaatay Fariya Muumin oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka
وعربك كوات كيستين لما يسترك الدستور كاي مهم تاي دولة نمذا إيا وذجرك بلشدة الصوماليين دستور كانوا في مسوا مرهون تي مرحلة ذو كل دوان لبيت بنكي ونقدكم ملجار لبيت بن سنة بحلوها يا ولا تشي ما أنت وحن تاجرنا هي مش جدا بيسي وأح إن لقي يوم عرض أمقار كم إذا بأفر عتبة كم إذا نأنجيني قلها لبضع أقل برلمان كفدرال الصومالية مش هسوا أفر عتبة لجأنس هي ما أنت نأوجو نشان عتب وعتب كشان هذا العتب كسجالات وأح إن ما رحتي قصة ليسن دول ديسكان دول ديسكان قصة ليسين هاي كذا مخطط سكرنا قصة ليس قصة ليسين هاي كصور كأن محلون نقدونا وقصة ليسين هاي هذا أول فرح سنة هاي إنا صدق وش يصير ك إني أنت جوجان دت نقريقانة أو شرعيقانة إني نبي جوجان أو أنا ربي إني بلدو استعجان نعطب قصة على ذا كصور كسؤالها كإيمانها يومش كقرن ماريها هاي الدول استريت كصومالية أحمد معلن حسن وشرجيرات كقبطي حفيز كمقدش أي بيني وررك الشيء إن ديارنا اللي ذهب دولة فدرالية الصومالية شلقة جام أما علّد أوجد ودك تي. بسم الله الرحمن الرحيم شركة نجرايد وحقوس عبسين هي بريان دب وحبرها بلشده كسب بدنا يورن بير أبورة أو شيء جاي إن ديارة اللي ذهب دولة الصومالية أي دعدي يذا ودا ودا خوب أيضا أي نكود دقتي ميلا عن لوجو تلقي لنا نكود دقتي. مركب واحد ربنا إن الشعب كصومالي وحقي جنو أرنتاس إن أي تهي بين أبور. diyuurad in la soo gata waxay u baahan tahay marka hore in wadanka aad u wado oo iibsanaya in uu taargo soo siiyo diyuuradaas wadanka laga soo iibsanayaan oo taargadiisa ama diwaankiisa ka saaro diyuuradaas marka diyuuradaha Soomaaliya ay soo iibsato oo dhan dhamaantood waxa ka diwaan gashiin hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed bylodiyasha ama wadayaasha diyuuradahaasna dhamaantood waxay ka haystaan laysanka ay diyuuradaas ku wadaan hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed oo ah hay'adda uga mas'uul ah dawladda Soomaaliya in ay kor joogteen ku sameeyso caafimaadka diyuuradahaas iyo bylodiyasha wata aqoontooda in ay kor joogteen ku sameeyso marka waxaan ummada Soomaaliyeed rabnaa in aan xaqiijino dawladda Soomaaliyeed waxay leedahay helicopter iyo diyuuradaha baalasha leh oo loo yaqaan fixed wing aircrafts dhamaantood way bad qabaan labadii sano ugu dambeeyay ayay dawladda Soomaaliya soo iibsatay dhowr diyuurad oo helicopter ah iyo dhowr diyuurad oo kuwa loo yaqaan fixed wing ah oo loo yaqaan nooca la yiraahdo Cessnas marka Cessnooyinkii dhamaantood way caafimaad qabaan helicopteradii dhamaantood way bad qabaan shaqadii qaran oo loogu talagalay ayayna wataan dhamaan wararka sheegaya in diyuurad ama area aan loogu talagalin ay ku dagatay ama ay burburtay oo ama ay shil gashay dhamaantood waa been abuur shacabka oo cadawga Soomaaliyeey waana warar cadawga ka yimiday shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku katoomin arintaa hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed shuruucda ama heshiisada caalamiga ay saxiixday ama shuruucda Soomaaliya ay ku caalamiga waxay waajib uga dhigayaan diyuurad diiwaankeedu ku jirta haday shil gasho ama ay maaratay meel aan loogu talagelin ay degato in ay u sheegto adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed waa waajib caalami ah mana qarin karno sida awgeed haday diyuurad wax yar oo shil gasho cid ugu horeysa oo si deyneysa ogeysiiska waa hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed arintaasina ma aha mid ku khaasa hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed oo kaliya waa mid hay'adaha dawladda rayidka ee adduunku ay sameeyaan tusaale ahaan haday diyuurad shil ku gasho wadanka Kenya hay'adda dawladda rayidka ee Kenya ama wadan kale ayada saa shuruucda caalamiga iyo shuruucda wadankaas uga dhigan waajib uga dhigayaan in ay la socodsiiso shacabkooda iyo caalamka intaba soo diyuuradna ma qarin karno maaratay waxaanan ummada Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in diyuuradii ay dawladda Soomaaliyeed soo gadatay labadii sano oo ee la soo dhaafay dhamaantood ay bad qabaan caafimaadkooda sidii loogu talagalay oo yahay sidii loogu talagalay iyo shaqadii ay dawladda Soomaaliyeed u soo iibsatay ee qaranna ay sidii u gudanayaan ma jirto diyuurad dawladda Soomaaliyeed ay leedahay oo wax cilad ah yaraatay soo gaartay ma jirto waa jirtay mar hore diyuurad UN leh oo aanay dawladda Soomaaliya lahayn oo maartay si emergency ah ama cilad intay gashay meel galmudug kamid ku dagatay waa diyuurad UN ah oo helicopteradan cadcadka oo UN ku ay leeyeen way jiraa arintaas marka ma aha in la isku khaldo diyuurada ATMIS leeyahay jira oo ciidamada AMISOM
ama ciidamada ATMIS ay leeyihiin oo Uganda iyo Burundi ay ku shaqeeyaan labadaas ciidan ay ku shaqo isticmaalaan diyuurada UN leeyahay ayaa jira oo ayagana UN ka ay isticmaalaan diyuurado ay leeyihiin dawladda Soomaaliya oo ay dawladda Soomaaliya isticmaashan way jiraan marka kuwa dawladda ee Soomaaliya ay leedahay ayaa diiwaan gelintooda iyo korjoogtayntooda mas'uuliyad khaas ay ka saaran tahay hay'adda dawladda sareed ee Soomaaliya kuwaasna waa kuwa aan maanta ka hadlayna wax cilada oo ku yimiday ama wax dhibaato ah oo ku timid diyuuradahaasna haba yaraatay ma jiraan labadii sano oo ugu dambeysay ayay waddanka Soomaaliya ka howlgalayeen ilaahay mahadiisna wax dhib ah ilaahay kuma keenin si caafimaad qabta ayay saaku dhammaantood ku wada duuleen waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow intaas waxa ahayn war wixii dalka iyo daafaca caalamka naga soo gaaray warkaas oo idin soo tabinaya anigoo Saabir Siciid warka war lamid ah intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tegaynaa sidaas iyo isbaqal dambe oo xiiso leh ku bixi ku iibso ku kaysaabka dahabalaas habka ugu casirsan ee aad ku maamulan karto dhaqaalahaaga